الله تعالى وبركاته رمضان مبارك. سو دوالا رمضان تيو لحا ايام ماضي لا رمضان مبارك سوري اقرالي اهذا يا اهل الشرف ee waan ilaawey ina maaragtay in soo dhaw Ramadaan maalku maanta koowaad maanta labaad maanta saddexaad maanta Ramadaansha iyo caawo lix marka adaa caawa Ramadaan mubaarak in soo dhahay ee Ramadaan mubaarak saacadda qaaliga waan idin xiisnay Ramadaan mubaarak yaa garanay qofkii garanay commentiga ku soo qor qofka hadlay qof garanay ah ki garanay oo ba garanay camera dabadeed laga hadlaya camera horteed waa laga laaysan dadane soo dhahay ilaahay xaqqa noo keen xaqqa agana roo bay mayno ee dowhad la yar wadaagi soo rogaal celiin barbarkay ka baxda waa bakeen qaleen waanigana idinkuna wayna iskeentaan fiyooyada dambe iyo waxa la di soo wadan idin ka hor dhicimaayo marka waxa idin leeyahay hadaan naga hesho dhammaamusta hadaan gambaleel ka nooriixdo hadaan leeyahay t-shirtiga commentiga subscribe ka noo saarto gaasraad waa ceebeed kala qolo kulaamayna anagu dadka miiloono hadaan dad kale youtuberada kale ka soo laawaan waa xasuusanay mar walba waa mahadsantii waa mahadsantii kun iyo kow jeer inuu raaxda ilaahay ramadaan kariim ilaahay waxaan nooga barayaa inuu ramadaanta ramadaanteeda bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad qab inuu gaarsiiyo dhammaanteenba waad jeclahay love you guys soo dhawaada minaka minankii waaya youtubeka youtubekiina waaya subscribekana ha ilaawina gambaleelkana furta dad badan waxaa jira dhahaya faraxna uma soo dhaco fiidada maxaa dhacay marka gambaleelka ilaawin waxaan leeyahay gambaleelka si fiican furta dee maxaad sugaysaa sheekha ma jirto caawa rabadaan baa lagu jiraa saacaddan wax idin soo duwaya wallaahi waa saq dhexe kowdii habeenimo weeyaan dadna waxa laga yaabaa darsiiniman xilliga usoo galay idinka darti xilliga ma usoo galay anaa usoo galay ebe ana idinka darti man xilligaasoo dhan soo jeeday waan idin sugayaya saacaddaay waa idin sugayna dhammaanta iyo markaas aad idhahan rabadaanka raxafay toddoba intaana idinla gaadhin soo daba qabto bal dadkiina iyo asxaabtiina rabadaanka idin soo dhaca rubas daaya hadda dadka saqadaysan kushaana kee raali ahaada dee markaa waxaa idin leenahay rabadaanta laga faa'iidaysto maxaaaasu soo duceeyo anawadii soo duceynaya dhammaantiin adilay caafimaad taabi cimri dhabe cibaado suuban ilaahay toobada haynagu dilo marka waxaa idin leeyahay inta muuqaalka muuqaalka lamid ah ku kulminta waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.